dhismaha xafiisyada saldhigga booliska caasimadda galmudug ayaa meel wanaagsan maraya, waxaana hadda bilowday shubkii aas-aaska u ahaa dhismaha. ciidamada booliska ee ka howlgala saldhigga ayaa waxa ay ka qayb qaadanayaan shubkan iyo howlaha soconaya, iyadoona hawshani ay ahayd mid heerar kala duwan soo martay. taliyaha booliska qaybta guud ee galmudug sareeya guuto bishaar abshir geedi ayaa waxa uu ka warbixiyey shaqadan sida ay u socoto iyo heerarka kala duwan ay soo martay, waxa uuna cid waliba ugu baaqay in ay ka qayb qaadato maadaama hawshu ay tahay mid iskaa wax u qabsa ah. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay shaqadii si rasmi u bilaabatay oo aan bilownay shubkii runtii dhismahan xoogga badan oo ku bilowday si iskutashiya, si iskaa wax u qabsa ah, si isxilqaam ah. waxaa ka qayb qaadanaya shaqadan dhammaan ciidanka booliska ee saldhigga degmada dhuusamareeb iyo maxaan kuu sheegaa dad shaqaale ah oo runtii intooda badan si volunteera ay ku shaqaynayaan. waxaan aad iyo aad ula wadaagay hawshan in ay maamulka degmadu iyaguna ay keenaan dadka xaafadaha degmadu ay ka koobanta 4 xaafadood in la keeno dad runtii shubkan ka qayb qaata, maadaama aan laga maarmin xooggooda, xoolahooda iyo runtii inay qayb ka qaataan shaqadan. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shaqadan oo aan ku dhiirannay inaan runtii aan bilowno ayna noo muuqato kalsooni ah inay sida ugu quruxda badan ku dhammaanayso. waxaan runtii aan ka codsanayaa dhammaan maamulka galmudug oo u horreeya madaxweynaha, xubnihiisa golaha wasiirada iyo baarlamaanka, iyo dhammaan maamulka caasimadda iyo shacabweynaha reer galmudug inay ka qayb qaataan dhismaha xabsiyada iyo xafiisyada laga dhisayo caasimadda galmudug oo aan isleeyahay runtii qof kasta waajib ay ku tahay inay kaalin ka geysato. maahan macnaheedu in aan ku dhiirannay in dhaqaale aan annaga aan haysanno ciidanka booliisku haysto, taliska galmudug uu haysto, saldhigga degmada uu haysto, inaan shaqadan ku bilownay. laakiin waxaan ku bilownay niyad adag, kalsooni, iyo in runtii aan shaqadan aan ka guulgaari karno. waana shaqooyin badan oo horey aan u soo tijaabinay. xafiisyadan dhismahooda soconaya ayaa taliska booliiska caasimadda galmudug waxa ay u noqon doonaan lafdhabar kadib markii la dhameeyo, iyadoona baahi weyn loo qabay xafiisyo noocan ah. maxamed yaqabdi maxamed warbaahinta qaranka dhuusamareeb.